الله نحرستي وحا غورنا ويدو عاوا كو غيريوداي مغالدا مقدشو خلبان محمد احمد قرحان او كاتر سنا خلباندا بارلمانكا سوماليا كدب داو كاسو غاراي ساكا مغالدا مقدشو اي او غايستين دبلي هوبيسان وزيرك وزارادا ورفافينتي حكومادا سوماليا محمد عبد حير ماريا ايا ورباهنتو حقيجي غيريدا خلبانكا وحانا او تلماماي انو او غيريوداي داو ساكا سو غاراي وزيرك ايا سيدو كلا تاسو ديراي دمان هيلدا قرابدي iyo xubnihi kale ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka baxay marxuumka geeriyooday isla markaana Alle uga bariyeen oo jannadi ka waraabiyo Allah u naxariistay xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan ayaa lala beegsaday ilaa 6 habadood waxana uu ku dhintay isbitaalka Daarul Shif halkaas oo goor dhaweyd geeridiisa lagu xaqiijiyay waxana dhawaanayay markii weerar rasmi ah mina lagu beegsaday hotelka saxafiga ee magaalada Muqdisho halkaas oo ay ku dhinteen dad kala duwan oo isugu jiray siyaasiyiin xildhibaan ka tirsan baarlamaanka iyo mas'uuliyiin kale Yusuf Cabdi Shire wararka SBC Boosaaso